awisikan boqoran ee hanaankii sadexitan sidoo weyn la isku soo dubariday samarkana loo geemgamay kana qarsoomay mid ka mid ah hoolka ka dhaxbinaysan hotel Scandinavian ee dhanka Koonfureed ee magaalada Hargeysa oo jeedadiisa ku dhisan sidoo kale duruudiisa gaar ahaanadna ahayd mid daran sidii shacabiga ku dhaqan degmooyinka Maxamed Muuge iyo Maxamuud Haybe isla gobolka Maradajee loogu wacyigelin la qaadashada kaarka codbixinta doorashada oo lagu hodayn maalmaha soo socota ka bilaabanta isla gobolka Maradajee soona qaban qaabiyeen qayb ka mid ah daayarta hal doorka uu shacabiga ku dhaqan degmooyinkan oo dhexda u xidhay sidii shacabigooda ugu dhiirigelin lahaayeen qaadashada kaarka codbixinta doorashada munaasibadan oo si muujimisan leh ay u soo buuxdhaafiyeen masuuliyiin ka tirsan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wiid aqooyahanno abwaano salaadiin waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo dhammaantood wajiyadooda ka dareemaysay shucuur gaaraneed oo ku aadan musharaxa ilaa hadda hamuunu qabaan in hoggaaminta talada dalka ku hoosadaan waa musharaxa wadaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wiid intina Faisal Cali Waraabe waxaana barbilow kulankan ay bafulay si weyn u faafayay ujeedada gaar ahna day kala yiin qayb ka mid ah hal doorkii 20 dhalinyarada qabanqaabada munaasabadan waxaana ka mid ah weedhooday sidan waynu istiwaan gelinay kaarar baynu qaadanay kaarku waa kaad ku cil bixi karto waa kaad Soomaaliland ugu heelin karto waa kaad ku dooranayso xisbiga aad hoggaamiyihiisa ku qancado barnaamijkiisa waxaan ka soo qaaday in injineer Faisal Cali Xuseen Cabdiraxmaan oo ah xisbiga wadani iyo Mujaahid Muuse Biixi ay diyaaradda raaceen waxaana diyaaradda waxaa saaran 4 baarashuut mid ka mid ah waxa isku badbaadinaya bayloodka diyaaradda wada 3 baarashuut baa soo haray inantii 3 hoggaamiyeena way saaran yihiin Cabdiraxmaan baa soo booday wuxuu dhigay war xisbigay imaato qolka ku soo biiraysay xagga sanad degdegay baarashuudka uga horeeyaysiya Muuse Biixi baa ku xigay wuxuu yiri war anaguna qoladii wasiirada xukuumadda kulmiye ayaa la kulmay kaga xigaysiya Injineer Faisal Cali Xuseen oo ah ninka qaranka ka diirna xaaray inaan tiirada ugu yiri aad erkana soo haray aad ugu kalis ku badbaadi garantiire laakiin waxa ay sheegtay halkaan markay maraysaan nixine waxay sheegtay in Cabdiraxmaan boosadi bugaagteeda baarashin mooday ee laba baarashud yaalan halka you must handle with the worst hadaa doono sidii noqoto qofka ugu fiican waa inaad mushkilada ugu faraha badan ugu adag aad ka guuleysataa saad u dhameystiri lahayd xisbiga wacid waa xisbiga kaliya taa ee Soomaaliland saddexda xisbiga ka jira run ahaantii ku astaysan hal adeeg iyo karti buuxda in aanu diideyno dulmiga inaanu diideyno cadaalad darrada inaanu diideyno corruptionka intaabana insha Allah waxa laga saari doona xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ugu horeeyo injineer Faisal Cali Xuseen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka dadaal fara badan iyo waqti fara badan uu siiyay anagu dhalinyaro ahaan hadda aanu hayno dhalinyarada degmada Maxamed Muuge Maxamuud Haybe mar walba diiliyaho dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wiid Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil injineer Faisal Cali Waraabe bishii bishii January February baan u jeedaa wuxuu ka yimid Colombia waa halka meelaha dunida ugu fogfog weeye Latin America ay ku taala waxa uu geeyay magaca Somaliland oo weligeed laga arag Soomaaliland wax la yiraahdo laga maqal ayuu geeyay waxaanu ka qayb galay shirki international social bat gunaanadkii waxa munaasabadan soo abmeeray hoggaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wiid aana xilligan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland injineer Faisal Cali Waraabe waxaanu ugu horeyn bogaadiyay qabanqaabiyaasha kulankan isagoona ugu baaqay shacabiga degmooyinkan in dankooda dhexda u xidhaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta doorashada dadku wuxuu ka bataa ee ku kala badayaan candidates-ku maalinta footka sida taageerayaashu u kala u qaataan codbixinta u bixiya dadkiina abaabula iska daaya ardaaga gudi mideysan oo ardaydiina dhan ka kooban dadka soo wada daadgureeya kharashkan wuu ka yaraanaya wuxuu dhanka kale isagoo hadalkiisa si watay injineer Faisal Cali Waraabe si weyn u bogaadiyay shacabiga ku dhaqan gobolada Awdal iyo sidoo kale Togdheer sidii ay ugu soo dhaweeyeen xilligii socdaalka uu ku maray deegaanadaasi isagoona hoosta ka xariiqay shirka dowladda Itoobiya laga siiyay dekedda Berbera kulan tilmaamay inay tahay guri soo yeedhay shacabiga reer Soomaaliya
قالوا لي أنا كم بقي لا سعالي توم بالسي سعالي توم بالسي أوحى شيء شيء يكسوه حلي أنا بوهي ولي واحد دل كود الدقف كروش كهنيو إنه يهرتين ما هوية إثيوبيا شيبينغ لاين إيجنسي واحد رابع شفت إثيوبيا وشركة دي بي وي روكر دي بي وي شير كده شنيا لحن كه سيوه شم ماركت كإثيوبيا وين إثيوبيا إنترسك وحودن ككل جواب كبهي دوقي كصباحي قيبة كم إذا شعب جريس سومالي لنا كودا كان مجال ده مقدسه ومغلس يعني كوي حالة لها طيارة نو صندرة سي ساوث أفريكا لنا الله يلا نقول كاتشي يعني. أنت وحالنا نروح مغلس وحالنا أنت حالنا ديلا بعمل ديلا أنت حالنا وح قلفوف كود ميل ويالو قصيرو قلفوف كيني يالا أو أنا قلب حي قرية هاي هلا نقول إسرائيل نودلي وح ميل ميت كود يالا وح ضنطة إن أيه ما هي هتلا مارك waxuu dhanka kale farinuu dareen musharixiinta dhigaysa xilligan doorashada kula loolamaya isagoon ugu baaqay inaan haba yaraatay isticmaalin hantida dawladda diici wa shaqaynaya wasiirkii wa shaqaynaya maanta dawladda ku jira waxaan warkaas dawladda iyo kala saara muuse bix nin dana wasiir wax ugu yiri meelna kala saari maayo golaha dhexe waxaan ku jirnaa kulmiye hadaba kulmiye shaqo dadaw kulmiye u tago shaqadii qaar ka noo daaway hadii aanay joojin waxaan idin sheegayaa hadii aanay joojin waxaan idin sheegayaa madaxweynaha waxaan ku qasbinaa oo ku qasbinaa inuu dawlad loo dhayahay oo dhaxdhaxada inuu dhisa wasiiradan daba ordaya muusala daara ay ku godeysa dhaxaa oo shaqeeyaan laakiin lacagti dawladda baawurti dawladda baawurki dawladda ara toorati dawladda in muusan ugu la tartamo ciidan waxa aad ka joogno 28 lacagtoodi haystay dawladda oo dhan saaran ilaa ma ku dhayn qoladi maaro tacaynaba tagtay ee dawooyinka sidee dawooyinka sidee qof dawo sida oo macaawila sida in la soo taaga tuufo xun baa hel nin aad iyo aad wanaagsanaayo cabdirxaan oo joog bankar ha bankar oo guri ku jiray oo dhintay oo waa ninkii deynoo ilaalin jiray inflation ka ilaalin jiray Soomaaliland banka wadanka bankaaga sanayn ayay gurigii agoonti ka saareen agoonti haddii ka saareen waa laga yaabaa inay doon u baahato laga waxa weeye la ixtiraamo family-ga Officer Mohamed Adam Fisrafifa TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa